isdifa'id kukowan hal dakiko utuf ka lihat segalat utuf segalat hindi si syariah dia lah kalau kisidia tinggi kuat rurinta hindi syariah hindi syariah ka wah hindi syariah dia lah soban bagi kera gara wazir lah ama uyaran toman hilliban oka tirsan gara syaab marka laga rebo hindi syariah referi ra mizaniyat sanwet ka taso kaimana itu gula syak kalau bisa dia tanya lalat kohor tabinta gula wazir sorry kalau bisa dia tanya lalat kohor tabinta so bandagista hindi syariyat hukumat da wahi otsan karta in lo so hor mario shuru' da ay munnaan tasiina iso ama shuru' da qabiyo qabiyo ha o lo bahayin hay ama damastir ka hindi syariyat qabiyo ah doogii soo socota hukoomadu waxay indhi sharciyeed u soo bandhigi kartaa golaha labada bilood ee ugu horeeya kalfadhi kasta qodob 83aad soo bandhigida iyo aqrinta indhi sharciyeedka walba ama sharci qabiic ah wuxuu la xiriiraa soo jeedin codsi ogolaansho oo qaab muushin leh motion for leave halkaas oo ay ku soo cadahay tilmaanta hindi sharciyeed qodobka labaad hindi sharciyeed walba waa in xubnaha loo qaybiyo 48 saac ka hor inta uusan marin akhrinta koowaad qodobka saddexaad soo jeedin motion soo bandhigaysa hindi sharciyeed cusub waxay ka gudbaysaa akhrinta koowaad haddii aan laga keenin wax dood ah wax ka bedelid ama su-aal qodobka afaraad hindi sharciyeed kasta ama sharci qabiic ah ee la keeno golaha shacabka waa inay ku lifaaqan yihiin arrimaha soo socda ee faahfaahin ku saabsan arrimaha sharcigu xalinayo ujeedooyin iyo saameyn sharciga xambaarsan yahay iyo in uu waafaqsan yahay dastuurka b caddeyn ku saabsan saameynta dhaqaale ee sharcigu leeyahay sanadka koowaad iyo mustaqbalka qodobka 84aad akhrinta hindi sharciyeed walba waa in laga hor akhriyaa golaha shacabka saddex jeer oo kala duwan ka hor intuusan ansax noqon guddi kasta oo ka shaqeynaya hindi sharciyeed waa inuu ka talageliyaa guddigii kale ee quseeyay shaqada hindi sharciyeedkaas qodobka saddexaad akhrinta ka kooban waxaa akhrinaya ciddii keentay hindi sharciyeedkaas akhrinta labaad akhrinta koowaad waxaa akhrinaya hindi sharciyeed ciddi ka keenay sharcigaas akhrinta labaad oo ah xilliga soo jeedinta warbixinta guddiga iyo dooda golaha iyo saddexaad oo ah akhrinta nuqulka hindi sharciyeedka oo dhammaystiran oo ay ku jirto tala soo jeedin xubnaha golaha shacabka waxaa akhrinaya guddiga oo ay hawshiisu la xiriirta hindi sharciyeedkaas sharciyeedku marka uu ka gudbo akhrinta koowaad waa in loo gudbiyaa guddiga ay howlihiisii la xiriireen ka hor inta aan soo jeedin ama muushin wax kabadelid ama lagu sameyn akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedku laga hor akhrinayo golaha doodu ama booda waa inay ku koobanaataa mabda'a guud iyo ujeedada hindi sharciyeed dhinaca soo jeedinta hindi sharciyeedka waxaa loo ogolaanayaa inuu bixiyo faahfaahin dheeraad ah oo qeexaya qodobka hindi sharciyeedkaas wax ka bedel lama samayn karo akhrinta koowaad qodobka 85aad u gudbinta hindi sharciyeedka guddiga u xilsaaran hindi sharciyeedku markuu ka soo gudbo akhrinta koowaad waa in si dhaqsi ah loo gudbiyaa
gudiga u xirsaar lagu gudbiyaa gudiga u xirsaaran si uu u doodo ugana tala bixiyo isagoo la shaqeynaya kaashanaya cid walba oo aqoon u leh ama uu qusayso kadib dib ugu soo celiya golaha. Qodobka labaad, marka uu gudiga ka doodo mindisharciyaadkaas, qodobada waxaa loogu doodayaa sida u kala horeeyaan. Qodobada waxaa loogu doodi doonaa sida u kala horeeyaan. Qodobka 86 soo celinta warbixinta mindisharciyaadka ee heerka labaad iyo dib iyo u gudbinta gudiga. Golaha shacabka waa in lagu wargeliyaa wixii soo jeedin wax ka bedelka ay gudiga ku dhaqaaqayo. Mindisharciyaad walba ee gudiga soo bandhigo wax laga bedelay ama yaan laga bedelin waa in loo soo gudbiyaa golaha iyadoo la socoto warbixin qoraal ah. Warbixinta mid ka mid ah gudiyada golahu uu ka bixinayo mindisharciyaadka jeedkii hore lagu gudbiyey si loo mariyo aqrinta labaad lagama doodi karo 3 maalmood ka hor laga bilaabo markii loo qeybiyey xubnaha golaha shacabka. Qodobka 87 wax ka bedeli mindisharciyaadka ee xilliga warbixinta gudiga. Qodobka 1aad, xubnaha aan ka mid ahayn gudiga ka baaran degay mindisharciyaadka waa inay fursad u helaan wixii soo jeedin ah wax ku daris ama wax ka bedelid ah oo loo baahan yahay. Qodobka 2aad, xubnaha aan ka mid ahayn gudiga howlaha gacanta ku haya waxay soo gudbin karaan soo jeedin wax ka bedel qoraal ah oo ku saabsan mindisharciyaadka uu gudiga gacanta ku haya 4 maalmood ka hor inta mindisharciyaadkaas loo mudayn aqrinta labaad. Gudoonka golaha shacabka awood ayuu u leeyahay inuu kala qaado ama isku daro talooyinka wax ka bedelidda ama qodobada kale ah kala duwan marka lagu guda jiro dooda warbixinta gudiga. Wuxuu kaloo awood u leeyahay haddii uu arko arrintaas inuu ka codsado xubinta soo jeedisay wax ka bedelka inay bixiso faahfaahin kooban si gudoonka fikir uu qaato. Gudoonka uma soo jeedin karo golaha shacabka qodob wax ka bedelid ah oo horay gudigu u xilsaaran mindisharciyaadka ugu akhriyey mid aan waafaqsaneyn sharciga. Hawsha gudoonka waxay ku kooban tahay qodobada ama arrimaha uu gudiga waqtiga ama fursadda u leeyay inuu usoo lafa buro. Gudoomiyihii wuxuu soo bandhigi karaa si loogu dhowro soo jeedin wax ka bedelid oo horay ay u diideen gudiga u xilsaarnaa. Haddii uu arko mid mudnaanteeda leh oo mudan in tixgelin dheeraada la siiyo, haddii aysan gudigu soo jeedintaas ku diidin kahor imaanshaha sharciga. Qodobka 6aad, gudoonka ma aqbali karo codsi door gelin wax ka bedelid la xiriirta oo keeni kara qas iyo isku dir lehna dabeecad soo noqnoqotay ama ujeedada laga leeyahay ay tahay in si naanodara ah oo u dheeri ah hanaanka dib u eegista dooda warbixinta gudiga. Qodobka 88aad, habka dooda wax ka bedelista mindisharciyaad ka doodis mindisharciyaad waa inay u kala horeysaa sida soo socoto. Cidda keenta mindisharciyaadka B, gudoomiyaha gudiga ee khusaysa mindisharciyaadka C, kulanka guud ee golaha D, haddii aynan xukuumaddu keenin mindisharciyaad goluhu wuxuu xukuumaddu weydiinkisan karaa aragtidiisa ama fikirkeeda. Xubnaha kale waxay u hadlayaan sida uu kala siiyey hadalka gudoomiyaha. Marka dooda dhamaato, cidda keenta mindisharciyaadka waxay xaq u leeyihiin inay jawaab bixiso haddii intaa kadib gudoomiyaha ayaa soo xiraya dooda isagoo dalbanaya caddeyn xubnaha ay ku aadan mindisharciyaadka. Qodobka 2aad, u marayaan mindisharciyaadka. Qodobka 2aad, soo jeedin walba oo wax ka bedelid ah oo wargelinteeda waafaqsan tahay xeerosaadka waa loo doodi karaa waxna waa laga bedeli karaa. Qodobka 3aad, haddii la ogolaado in la doodo warbixinta gudiga xubin walba waxaa loo ogol yahay
inay hadasho mar qura waqti aan ka badnayn 10 daqiiqo iyadoo xaq u leeyihiin soo jeedin wax ka bedelid kasta ee warbaahinta gudiga dowladda la xiriirta wax ka bedelidda hindi sharciyeedka dib ayaa loo dhigi karaa muddo isbuuc ah haddii ay sidaa codsadaan ugu yaraan 10 daqiiqo 10 xubnood oo ka duwan xubnihii soo bandhigay wax ka bedelidda ama inta badan xubnaha guddiga ee ku shaqo leh qodobka 89aad soo jeedinta ama muujin gabagabada xeerka warbixinta marka ay soo afjaranto ka doodista hindi sharciyeed laba goor akhris maray waxaa loo soo gudbinayaa soo jeedin ama muushin ku aadan ogolaanshaha wax ka bedelidda hindi sharciyeedkaas ama in sidaa loo qaato halkaana ku joojinayaa qodobka 9aad.